qastiga shirkeynayna wuxuu ku saabsan yahay waa amniga. Amniga ninna laga baryi maayo, waayo nin garanaya maanta wixii hore soo dhacay ama dee jiray ee la soo maray nin garanaya caqli leh, maanta nabadgelyo laga baryi maayo. Midna waxaan sheegayaa dadka reer Soomaaliland, hadday noo arkaan inaanu Soomaaliland u burburinayno, burburin mayno. Dhismaheedaan ku jiraa iyadaan u dhisaynaa, horena u dhisnay, dad looga baqda ma nihin. Arrinku waa arrin siyaasi, siyaasiguna dee waa la yaqaanaa wuxuu yahay. Markuu demokraatka leeyahay dee saaga reer Hebeel ayo tolaa ayaad uu iska badiyaa. Laakiin anugu mowqafaa kulama soconno ah in la mudaharaado. Dadkeenu mudaharaadka ma yaqaano. Mudaharaadka salmi ah dadkeenu ma garanaya, maya ma garanayo. Waa dhagax tuur, wax rabash, wax jajabi. In hadday qorba islaamka dhagax la saaro islaamka waxba duridaya, halkaa dhimashaa ka imanaysa. Maanta taana diyaaru ma nihin. Waxaanu mowqafay ku cadaynaynaa inaanan mudaharaadka ogolay, ma ogolin. Miiska wada hadalka hala tago. Waxaan leenahay ma yeelin taa, ma ogolin mudaharaad dambe. Wixii shaydiisa dhacday khasaareheedii baanu isku cilkaanbayna. Abdi Cawil ka yiri waa la xoolo lagu shubtaa, waa runtii sidee qodob xagga dawladda ka jeeda. Waa la yiraahdaa waxba lagu shubtaa, laakiin cid waxba lagu shubtaa, cid waxba shubtaa ma hayne. Taana way la og yiri, aqligeenu baynu hadlaynaa, aqligeenna ayaynu hadlaynaa, amnigeenu u taaganahay. Laakiin ku shubasho كرة قبل ما تدينا وقت يعني قبل ما يشوف شو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.